qoladii mala balooday damci jirtay jaadka ina jaadkii maxaa leeyahay in xajigii xaji maxamed jabuutaawu damacday ayaa malayn inta la shaqadeedii damacday xiliban muddooyinka ku dambeeyay Soomaaliland waxa sugnaa wafti muqdisho ka yimid oo irir Soomaali leeyahay bal sheekada irir Soomaali ka war xiliba soo kula muuqata siyaasa xumada xukuumadda xilibaas xistay inay qayb ka tahay oo dadka madax isu gelinayso waxaad uga jeedaa waan ka xumahay maanta in ciidi Ramadaan ay noo soo gasho Ciidul Fitri iyadoo wadankeena qayb dhan uu dagaalka taagan yahay oo maad aragtay ciidankeenii iyo shacabkeenii maad aragtay halkaas isku jabsan yihiin xiliban maxamed abiy yuusuf ciid mubaarak soo dhow basaak waa Ibrahim Joker ciidal caafiya adiga iyo maad aragtay baxda CBA telefishanka caalamiga ah dhammaantiin meel kastoo joogtaan iyo wariyaasha meel kastoo joogaan waxaan ciid mubaarak taqabbal allahu minna wa minkum masaalix al-acmaal markii horeysa maad aragtay guud ahaan ummadda muslimiinta gaar ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ummadda Soomaaliland gaar ahaan reesol waxaan lay dhamaato ciid mubaarak waxaan soo kale ciid mubaarak ilaahay gobolkii iyo degmadii laga soo doortay awood walbana ciid mubaarak meel kastoo joogtaan inta markaan ka imaado waxaan maad aragtay aan aad iyo aad aan u taaniyeedaynayaa dhammaan maad aragtay dadka inta dowladnimada ka madax bannaan leh dadka shacabka dadka masaakiinta dadka beeraleyda kuwa xoolo dhaqatada dhammaantood waxaan leeyahay ilaahay maad aragtay ciidan ciideeda khayr iyo bashoshay nagu gaarsiiyo inta markaan ka imaado waan ka xumahay maanta in ciidii Ramadaan ay noo soo gasho Ciidul Fitri iyadoo wadankeena qayb dhan uu dagaalka taagan yahay oo maad aragtay ciidankeenii iyo shacabkeenii maad aragtay halkaas isku jabsan yihiin dhammaantood waxaan leeyahay ilaahay maad aragtay nabadgelyada iyo khayrka iyo wanaagii ilaahay noo soo celiyo aagaana ilaahay nabadgelyada iyo khayrka iyo caafimaadka ilaahay ku soo dabaalo ilaahay maad aragtay kuwa sharka wada ee maad aragtay dhexdeena ku jirana maad aragtay ilaahay hay naga qabto kolka iska qaban kari weyne ilaahay naga qabto kuwa wadanka dhibaataynaya kuwa colaadaha ay nigelinaya kuwa ummada isku diraya ilaahay hay naga qabto maanta waa ciid ducadan waa maqbuuleed ummada dhanna waxaan leeyahay aamiin dhaha xiliban muddooyinka ku dambeeyay Soomaaliland waxa sugnaa wafti muqdisho ka yimid oo irir Soomaali leeyahay bal sheekada irir Soomaali ka war xiliba soo kula muuqata irir Soomaali wallahi waxaan arkaa un maad aragtay waxa la yidhi wan neef la gowracay xaggu jeestaba walaa kaanatay magti marka waa iska un jahwareer weeyii maad aragtay dadkeena maad aragtay jooga sool iyo sanaag maad aragtay aanu ciidin noo soo dhaafi karta garan maayo soomaalidu wax tirada farba farta ku xigta ayaa lagu qabaa farba farta ku xigta ayaa lagu qabaa marka waxaan jeclahay in maad aragtay qadiyadeenu inaga iyo walaalaheen dadkeena reer Soomaaliland ee reer sool maad aragtay inoo dhaxaysan yaani maad aragtay dadaan inoo soo dhaafi karaynin yaani isku kintir haddii maad aragtay cid la soo dhaweynayo haddii cid la barayo haddii cid maad aragtay soolba ma tuuba marka taanugu waxaan arkay dhowr qof bay ahaayeen dadka meesha inta kale intii Soomaaliland taa amiris baabuurta dubay socotay meesha ciid aragti bar iyaga leh meel kasta jooga xiliban inaan muwaadinada ganacsata gobolka awdil kasoo jeeda oo dhawaan hadashay waxay sheegtay in magaalada Berbera oo aan dibadda ka shaqeysanaysay shirkadda DBW iyo ka dib ay la shaqeynaysay in la cunsuriyadeeyo maamulka degmada Berbera aan si aan habooneyn u dhaqmeen bal arrinta muwaadinada ganacsatada ka soo yeedhay sidee kula muuqata xiliban waxaan leeyahay horta in ilaantu hadalkayga waa dhageystay maamulka maad aragtay degmadana waa dhageystay marka anuu waxaan u qabaa in qaybi xukuumadda mas-uulka ahaydo ay ahayd waxa meesha ka dhacay shaqooyinka xoolaha xukuumadda wada maaragtay dadka la isku diray ummadda la isku fargelinay waxa soolka ka ilaacay waxa la mid ah maalin walba Bargeysa laga raadiyaa maalin Burca laga raadiyaa maalintana Berbera laga raadinayaa marka aan waxaan ogahay dadka reer Berbera inay dad gobo yihiin laakiin siyaasadda xukuumadda halkaan way gaari kartaa ma fahantay waxaan leeyahay in arrintaasi maad aragtay si fiican oo walaalnimo leh oo wadajir leh oo maad aragtay dadka isku haynaysa in loo xaliyo oo maamulka degmada iyo ka gobolka aanay maad aragtay ficilada xun ee xukuumadda dhexe aanay raacin baan u soo jeedinayaa oo dadku isku hayaan xiliban dekedu waxaan ognahay inay tahay xeerarka dalka iyo xeer leedahay gaar ahaan la maamulo aanay dowladdu hoos aanay qayb ka ahayn aanay dekedu maamulinta ay hay'ad madax bannaan tahay dekedu
إن حركة ذلك قلنا وكله أنسحية أي شقين ويانا وحياة سكون بالمان دور كنت لك متى تقول مرة كنا نقول إن شقين وكقابس حر قارو دك دولة ما شرتو دك دنا ما دنا تقرأ كنا ديب وول بال يا ما مشوا لو ريكتي ما فهمت يا دا ما مشى قعدت كويس هيدا ديب وول يرادو مرة حر قارو هيدا دك دك دولة مرة دك دنا قرأ كل هذا ما شرتو لكن فرع واحد جدا ما دنا تي فرع عسنا ما قيب كان أي إنت يكو ده دين ما مكتوب ده ما قيبت ديب وول ما مشيكو ده دين قيبت كلوا كحسن ما ملا سو مركا يعني وحير قارو إلى دين ما تشرتو تد كان وده كان ولا بربرة ولا هرجيسة ولا بول ما مال ولا ما درت تد كريل سو مال نقف كست ماشي حرف ديسة هدي بدله هلا بدك هالك هالك اللي جهرا ده شيء كده سيسا أول ما درت هنا تينو إن كونتراك هو هالشيء وأنا إيه ما درت هي كشقينس ما تفهمت إيه كنا قلت ملا بلوده دم عجبت تشات كينا تشات كيم حلي هذا يعني حاجي كي حاجي محمد تبو تاود دم عادي أيا ملا هنا ترى شغل جديد دم عادي يا خالد تشوف شو بانت لو وقتك وقتن دم عم بالغو صلي ذي طيب يا بيرك بيرك سيني لقيم كي وقتك إنت ناوي كي يا تبى تدو تشات كاسي لكي مركا إلى أي تاني نجاي لاليو نجاك خبط سياسة حمدا حكومة ده الحل ما سحستي إنه قيف كتاي وطلق ما حسوا قل ليسو حدو كتير ده السعودي كو ورقد يالك الله كقرية تات كاي نتبو تاو كين يلي يدي ما دركتي أنا كين يلي نتبو تاو هذا كفر دي ليدي سو دباتو يكيس صار كجري تيو دم بيسال أبتاع بحق الحسابين دباتو كتير منه ها مركب واحد لنا هاي ودباتو يدو كفر نوع ديسانه واحد كلام ما دركتي كنت رسالة كده يلا نه واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها